waxa maalintii labaad galay diriirta u dhaxaysa ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jiclo iyo Huwanta magaalada Laascaan oo dhig xarunta gobolka soo iska horimaadiyadii ugu dambeeyay ayaana waxa ay ka socdeen maanta yeele oo ay si weyn isugu farasaareen labada dhinac ciidamada Huwanta ah ee uu hoggaamiyo sarkaalka lagu magacaabo Cabdi Madobe oo si daandaansiya ugu soo qaaday duulaan tuulada Buuqdhankayn maalinimadii shalay ayay ka dhalatay diriirta tan waqtigan xaadirka ah faraha la iskaga gubtay ee ciidamada madaniga ah ee ay guulaha wax ku oolka ka gaareen dhinaca buu hoodleena ah waxa iska horimaad ku dhex maray Huwanta magaalada Laascaan oo diyo ciidan beereedka Habar Jiclo xogaha ayaa intaas ku daraaya in ciidamada madaniga ah ee dhinacaasna guul ka gaareen warbixinteena waxa aynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay maalintii labaad iska horimaad xoogan ayaa ka socda tuulada Yeele ee gobolka Soo halkaasi oo ay isku farasaareen ciidamada madaniga ah ee Soomaaliland iyo sidoo oo kale Huwanta magaalada Laascaan oo dhig xarunta gobolka Soo gelinkii hore ee maantana waxa ay ahayd xaaladu isriixriix sida goob joogayaal ay noo xaqiijiyeen iyadoo inta u dhaxaysa tuulada Yeele iyo Buuqdhankayn uu ka socday iska horimaad hase yeeshee gelinkii dambe ayaa si weyn loo riixay Huwanta magaalada Laascaan oo dhig xarunta gobolka Soo iyadoo tuulada Yeele ay waqtigan xaadirka ah dhinaca shishe iyagu ka joogeen halka ay tuuladaasina la wareegeen ciidamada madaniga ah ee deegaankaasi ila wareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan labada dhinacba inuu khasaare jiro iyo sidoo oo kale waxyeelooyin ka soo gaaray iska horimaadka hase yeeshee maxaabiis tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada madaniga ah iyo sidoo oo kale guulo hor leh oo ay ka gaareen iska horimaadyada ayaa jira diriirta waqtigan xaadirka ah Huwanta ay ku daandaansatay beesha ay deegaan wadaaga yihiin isuguna badiyaan reer Soomaaliland ee Habar Jiclo ayaa ah mid sida ay u bilaabantay aan u dhammaanayn maadaama oo isbarasho cusub ay labadan deegaan waqtigan xaadirka ah ka dhex bilaabantay wajigabax iyo guuldarro aad u weyn oo lama filaana ayayna wajahayaan garaadada bariga Sool kuwaasi oo si lama filaana ay ciidamadooda Huwanta u daandaansadeen deegaankan oo ay in badan iska dhowrayeen in ay colaad iyo xiisad caynkar oo kale ahi dhex marto dhinaca buu hoodleena ila wareedyada ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in iska horimaad aan sidaasi u sii weyneyn uu dhex maray ciidamada madaniga ah ee halkaasi gaarka ka haya ee deegaankooda difaacanaya iyo sidoo oo kale Huwanta magaalada Laascaan iyadoo xugo kala duwan ay ka soo baxayaan degmada buu hoodle ee gobolka Togdheer ayaa ila wareedyadii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan ciidamada madaniga ah inay la wareegeen gaari qorisaaran yahay oo Huwanta ay markii hore ku soo qaaday duulaanka sidoo oo kale la iska horimaadkaasina uu halka ku joogsaday iyadoo ila wareedyadu ay sheegayaan in maadaama oo xagga kan ay guuldarro kala kulmeen ay isku day sameeyeen dhinaca kan in ay furin kale ka furaan maadaama oo ay aaminsan yihiin gurmad fara badani inuu ka tegay deegaanka buu hoodle oo waqtigan xaadirka ah caawimaayo ciidamada ku sugan Yeele iyo sida oo kale aaggiisa ee Huwanta sida weyn uga guuleystay ilaa iyo hadda waxa socda gurmadyo kala duwan oo ciidamada madaniga ah ka mid ah kuwaasi oo isaga kala imanaya gobollada buu hoodle Sanaag iyo sida oo kale qaybo ka mid a gobolka Sool waxaana ay u muuqataa iska horimaadka iyo diriirta deegaameysan ee halkan ka bilaabantay inay dhaaftay xadkii lagu istaajin lahaa wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.